بروني سيريال بان سو كريسان دونا كمالتا دوشا كاقادا او ويح على ويحي دقاقابا هدي لا هيلا انو تصويري دونا او نقول حساب تمي دونا وحوية مانتا انا انتان دعضي انا وحي نقطي سي كدي سو دعضي صباحا بدبادية الدمرادية سومان لهم يا شرق سومان لهم مدة يانو كسو شقينيني سفي عمبا نوصو قرحيني نوصو قرشيني واحد عضي مركا ان مانتا قلو كترسان حسب وضاني ولا وعي قرينيه ان بوليسكو وبرفوكيشكو سميه هل كاسو كبلامي مظاهرات aan u tala galayeen dadka mudaharaadii ee arka arooday falka booliska si nabad gelyo ah oo akhlaaq leh ayaa ugu tala galay ayay ku dhaqaaqeen laakiin waxa nasiib darro noqotay in boolis aan tababarneen oo haddii uu ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kale daaleen waxaan jira dad habad la dhacay rasaas nool xilibaano la toogtay oo qaarkoodna la xiray xilibaan fuud suxun loo garaacay xuseen oo dhaawacan barkhad anfi ayaa nimanka askartii muujiyeen waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno baaq ugu yeerno dadka la xiray ee la jidgiray uu ka mid yahay xogeyahagii warfaafinta yuusuf kayse cabdilaahi waxaan leenahay iyo inta kale waxna baa la soo daayo waxaan ka aad ugu faraxsanahay in dadka ku tumaniyey dadka tooganayey in la hayo taswiirahoodii lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono ya taasna waan ku abshirnaa waxaan soo kareysan doonaa haddii ilaahay ilaaho darawli siyaariyad baan soo kareysan doonaa kamaladda dusha ka qaada oo wix alaa wixii dhaqaaqaba haddii ilaahay ilaaho inoo taswiiri doona oo nagula xisaabtami doono waxaan leeyahay booliiska waxa dhacday hadda nin booliis ah ayaa nin ku dhuftay garabka ka dhuftay baa kii kale socday yiri arimar daba ku celi taas waxay keeni doontaa in booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shakhsi ahaan iyo reer ahaan taa iska jiraa leena dadku waa dadkeeni soomaalida soomaada ma kala laha family weeye tabashada waa tabanayaan booliiso arruurta yaryar la soo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay aynu ognahay mid kasta waxa uu ka soo jeedo iyo aabihii aan ognahay kuwaasoo kala soo dhexlaacay doona iyaguna xabadii sita xakameeya maalina kuwa xakameeya maalina joojiya dadka aan diriiska lahayn ee xab qoryaha sita ciyaalka ah qiriqiirka ah qiriqiirka joojiya maalina waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka khadar langala la yiraa ee waxa ay arayay yudu ee inanta ee Soomaaliland laad kala dhacaya ee le kurida waxaan ku sheegayaa khadaro booliis ahaanta waxa ku heliya qabiilimada ku heliya inanta aad garaacaysan rag beere dhalatay reer bay kugu noqon doonta kuwa kale saasoo ku sameyn waxaan ognahay saas loo kashifay khadar laangare ayaa u kashifi doonta booliiska wuxuu ogtay wuxuu ka samaysan yahay ciidamadeedu beelay ka samaysan yahay waxaa leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin markaad aragtid aa u facaltataan idinkoo dadka mudaharaad iyo qaarkood oo isticmaalaya reer ahaan ku diliya taas cawaaqib waxba keeni doonta shacabka reer Soomaaliya waxaa leenahay qorshihii aan qorsheynay
نري كي كعبني عشدة كي كعبني بيلا أنت كي كعبني شدال أنت كي كعبني ليركا كي كعبني دورشال أنت أنت بقى مدهرات كينا بتبعد قرن ديمقراطية سومالا هي الشرعي كينا دستور كينا وينو صبتها صبت دوها سديت القبول بوح اللي هاي كس لحد القبول بقى والله قد يجي يهدي له إلهه وموتشيننا and سديت الدقمة هرجي سنة سنة قرشيني دقمة كستاي وكصوب حلك اللي يبغو قرشيي وحوي هركينا حلك اللي جين وحوي بوركي وهاي سطان نبت قليل إلى عليها وحلزكو صور لحدر الدونا dad dooniyo fidmo iyo qalaasin ay sameeyaan waxa sameyn doontaan group vigilance oo ilaaliya wixii rabsho sameynaya gacanta ku dhiga ka diga ayaa ilaashay doonaa waxa sameynna isku soo baxa salmiga ee balaaran marka ka cabaleenay maanta 30 sanadood ka bacdi inagu adduunku ina ma jiiranayay ilaa markii dambe la doortay ciigaal ilaahay uu naxariistay إن مانتا مقدشنا اللي قد دبال دقيه هرقي سنة أي مانتا داو عيالي يالان وحوية وطعبك يا مامونك يا هجانك محمد كاهين يا مصبحي محمد كاهين يا مصبحي وإن كور شوك سنة إن الدلك 94 كو عليا هل كانوا كسو سنة ودوهيدين هل كو عيال كسو سنة ودوهيدين هل كو ريال كسو سنة ودوهيدين هل كو سيرين سوق عشنة ودوهيدين انتا طلقوا ملاهن مانت تلو قبت موسى وحدونية إنه الشرعي إسكادي غاميل أين كوهيشيني وحدونية إنه قد الدوان قليل ولي سميشتو إنه سميشو كوميشن قارو ليه إنه حير كيق أين لهين حير فورين إنتو طورو إيو حير 91 إشيغي دورو شيغي سومالنا إنه توس لو دورو كانوا بارلمانكا iy deegaanka iyo madaxweynaha inuu wax uu ku siiraa urus toslood ay soo saaro oo baarlamaanka marsada sharci isagu leeyahay oo marsada taas aqbali bayno Soomaaliland aqbali mayso adna ku socon mayse dalku ma khalaasi gelinaysa waxaan soconeyn inaad ku naalooto hawadaad ku hagto ka joobale waxaan sheegaynaa dadka Soomaaliland ee arkaya faal xumada iyo dictatorshipnimada aan cilmi ku dhisneen oo Muuse iyo Kaayn wadaan ku daawanaya ee dan gaar awood ugu daawanaya ee habarsho ugu daawanaya hadayn maanta ka hortago ween ku celinaya hadayn maanta ka heli karo ween Soomaaliland ma fog baa ka doon doona maxaa waxa lahayd shacabiga reer Soomaaliland inago dantina sheegina dareenkeena sheegina si edeble hala soo baxo oo magween oo local harin aan local harin waxa la maaha waxa la wadaa Soomaaliland oo dhab u khatar ku yahay أعزيو وطن كموحا خطر وخطر دل كيني سو وجهتين وفيدما أين أبانين ولا أبوريو فيدما هو رد لما هو أي أبوريا ما هو علينا هاي ونعمح دستور بانسي دستور كينا أيكو قرين لو فوتي واكينا كل رقم يشرني واكينا نيو كل مية كت مدهرة يشرني واكي إن ودي وإنه قرنا كاسام إعلاننا نبدنا نعلاننا